أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo wada warkaabiin imey calan sida meediyo waa habeenimo jumca soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah taliye horeeni safaad yaasin oo si weyn u baahdeelay saraakiisha amniga isla markaasina kulan xasaasi ah la yeeshay ila xog ogaalahay ayaa xaqiijinaya in taliyashii xalay la shiray faad yaasin haaji daahir banaanka looga reebay taleefannada loona baaray sidii dad shacab ah ama dad dambiye galay isla markaasina ayuu kar iyo hoos laga baaray loo geliyo faad yaasin qaarkood oo doodka keenay in la baaro ama taleefannada laga reebo waxaa jawaab looga dhigay in faad yaasin uusan aaminsanayn sidaa daraaddeedna taleefoonka haddii uu gudaha la galo ay macquul tahay in uu wax ka duubo faad yaasin maadaama laga hadlayo arrimo xasaasi ah oo qarsoon raggaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyaha booliiska taliye xijaar sidoo kale taliyaha gobolka banaadir ee booliiska farxaan qaroole sidoo kale ninkii uu magacaabay farmaajo yaasin ferey oo ah dembiile lagu tuhmayo in dilkay garan tahliil uu lug ku leeyahay si kastaba ha ahaatee si weyn ayuu u baahdilay maadaama uu ku kalsooneyn saraakiishaasi dhinaca kale wasiir si weyn u taageersanaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo oo lagu baahdilay garoonka garowe wasiirka qorsheynta dowladda federaalka soomaaliya jamaal maxamed xasan oo maanta gaaray magaalada garowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland ayaa goor dhaweed loo sii gelbiyey dhinaca degmada dhahar ee gobolka highland oo laga soo doorto socdaalka wasiirka ayaa waxaa iska soo tarayay warar uu maamulka puntland ku sheegay been abuurkaasi oo ahaa in afafka hore ee garoonka lagu celiyey dad soo dhaweynaya jamaal warar lagu faafiyey baraha bulshada saraakiisha amniga garoonka diyaaradaha garowe ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo wasiirka oo isagu doonayo in uu abuuro jahwareer bulsho waxay sheegeen in wasiirka qorsheynta dowladda federaalka soomaaliya uu ujeeddo siyaasadeed ka lahaa arrintaasi maadaama lagu tiriyo xubnaha sida aadka ay ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo sidoo kalena iska soo horjeedaan saciid cabdulaahi dani wasiir jamaal maxamed xasan oo ah wasiirka qorsheynta soomaaliya ayaa si weyn ay siyaasad ahaan isku hayaan maamulka saciid dani iyagoo marar badan isku weeraray baraha bulshada ama warbaahinta dhinaca kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday laba nin oo ajaanib ah isla markaasina muddo ka tirsanaa kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha soomaaliya labada nin ee la xukumay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa dareen antonio oo 44 jir ah una dhashay dalkaasi ingiriiska iyo axmed mustaqiim oo 34 jir ah una dhashay dalkaasi maleeshiya maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in raggani ay kooxda al-shabaab ku soo biireen sannadii 2009kii iyo 2010kii si ay xoog iyo xeeladba ugu biiraan ururka al-shabaab sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in antonio uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay muqdisho galmudug gedo iyo shabeellooyinka antonio ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarka kooxda al-shabaab qorsheeyeen inay ka fuliyaan dalka faransiiska isaga oo qorshaha qaybta uu ku lahaa ay ahayd inuu kireeyo guryaha ay degayaan kooxaha weerarka fulinaya ninkan ayaa sidoo kale hay-adaha amniga u sheegay in kooxda al-shabaab ay guryo qarsoodi ahay ku leeyihiin dalalka kenya burundi senegal uganda iyo dalal kale oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha afrika axmed mustaqiim oo ahaa ninka labaad ee la xukumay una dhashay waddanka maleeshiya ayaa dhankiisa al-shabaab ka caawin jiray adeega gurmadka degdega ahi wuxuuna isna ka qaybgalay dagaalo ka dhacay muqdisho iyo dhuusamareeb sida ay sheegeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka soomaaliya maxkamadaynta raggani ayaa heerar kala duwan soo martay iyada oo 18-kii bishaani abriil 2019-kii ay u gacan galeen puntland kadibna loo soo wareejiyey dowladda dhexe ugu dambayntii maxkamadda ayaa antonio iyo axmed mustaqiim ku kala xukuntay kiiba 15 sano oo xabsi ciidan ahay sida uu ku dhawaaqay gaanshaalla sare xasan cali nuur shuute wuxuuna xusay inay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beelweynta mareexan mas-uul kama aha wixii uu farmaajo haleeyo waxaa sidaas yidhi nabadoonka beesha nabadoon cabdiweli cabdulaahi maxamuud oo ah afhayeenka golaha aayo katalinta jubbaland oo kasoo jeeda beelweynta mareexan ayaa sheegay in beeshiisu aysan mas-uul ka ahayn wixii uu geysto madaxweynaha waqtigiisu dhammaada maxamed cabdilaahi farmaajo oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ugu horrayntii nabadoonka ayaa ummadda soomaaliyeed uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen intii uu xukunka joogay madaxweynaha madaxa adag maxamed cabdilaahi farmaajo oo nin fashilmay uu ku tilmaamay annaga beesheenna mareexaan waxaan degnaa gobolka gedo iyo galgaduud 30 sano ka hor markii dadka soomaaliyeed isugu tageen oo eryeen madaxweyne maxamed siyaad barre uqdadii na gashay waxay naga baxday markii maxamed cabdilaahi farmaajo la doortay ee soomaali yar iyo weyn ay gacmo iyo qalbi furnaan ku soo dhaweeyeen farmaajo ayuu yidhi nabadoon cabdiweli cabdulaahi
wuxuu idin kugu abaal guday sidii aan kugu lisay iiguma aadan hambayn ee Soomaaliyay naga raali ahaada annaga hal qarni oo hadda kadib ahi ninkii cuqda dambe idin qaada nagama dhalan ayuu yiri nabadoonka ayaa soo jeediyay in dhagaha laga furaysto farmaajo oo dadku ay doorashada xoogga saaraan iyagoo garab siinaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble asaga iyo xumaanta oo goobayo halkooda go'doonaha ku ahaadeen dowladnimada yar inuu na dhaafiyo ayuu rabaayaan la garab siinin farmaajo ayuu hadalkiisa ku sii daray sidoo kale nabadoon cabdiweli ayaa sheegay in dadka soomaaliyeed ay mar dhow ku baraarugeen hagardaamada farmaajo balse reer jubbaland uu ku bilaabay isagoo hal sano jooganayo yiri nabadoonka ugu dambeyntii nabadoonka ayaa cadaalad u rajeeyay ikraan tahliil xukun fashil ahi ma raago ee dulqaata soomaaliyay allanama moogay ayuu ku soo gabagabeeyay hadalkiisa si kastaba ha ahaatee nabadoonkii beesha ma reexaan mar haddii uu deeriyo farmaajo ummadda soomaaliyeedna horay ayay u deerisay dad badan ayaa gacnaha kor u taagaya islamarkaasina ku jira allowna dhaafi madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel maxamed cabdilaahi farmaajo dhinaca kale wararka imaanaya magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa sheegaya inuu khilaaf culus soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur khilaafkani oo muddo soo taagnaa ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu gaaray meel sare kadib markii xog lagu helay in madaxweyne lafta gareen uu amray inuusan baydhabo imaan karin wasiirka cadaaladda soomaaliya khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhashay kadib markii wasiirka uu safar aysan ka warqabin madaxtooyada koonfur galbeed ku tagay degmooyin ka tirsan gobolka bakool wasiirka ayaa safarkii ugu horreeyey ee gobolka bakool waxa uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax xildhibaan isagoo boorar ku dhagsaday degmada waajid wuxuuna intii uu joogay bakool eedeeyey maamuladii koonfur galbeed ee shariif xasan iyo kan hadda ee lafta gareen madaxweyne lafta gareen ayaa la sheegay in wasiirka ugu goodiyey in uu yimaado baydhabo kursigaaga waxa uu yaallaa baydhabo bakool ma lagugu dooran doono baydhabana ma ahan meel la iska yimaado ee taas ku xisaabtan ayuu yidhi madaxweyne lafta gareen sida ay sheegeen xubno ku dhowdhow lafta gareen iyo wasiirka cadaaladda wasiir cabduqaadir maxamed nuur ayaa booska uu joogo waxaa geeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan lamana oga waxa uu kala kulmi doono khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne lafta gareen dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey waanwaan lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada maxamed cabdilaahi farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ka socda magaalada muqdisho saacadihii ugu dambeeyey kulamadan ayaa waxaa wada madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ee mar hore sharciyadda ka dhacday waxyaabaha looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka loona dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in weli labada dhinac aysan samaynin wax tanaasul ahay taasoo caqabad ku noqon karta guddiga dadaalada ka dhex wada labadooda madaxweyne farmaajo ayaa weli ku adkaysanaya in uu meesha ka baxo taliyihii kumeelgaarka ahaa ee nisa bashiir goobe iyo wasiirka amniga gudaha cabdulaahi maxamed nuur halka ra'iisul wasaare rooble uu leeyahay raggaasi waa sharci fadlan taleefoonka shaashadda kaaga muuqda ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga kadibna waa soo dayn doonnaa haddii uu alla idmo waa mahadsantihiin tiim calansida media fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka